السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. waxaan raaradaha Soomaaliyeed khaladku wuxuu ka yimid waa family ka dhaxdiisa bal ila dhageysta. aabahan wuxuu leeyahay waxaan jiraa 13 waxaan kugu dhalay aabba 19. okay 13 markuu hadda jiro 19 uu ku cirtay waa 34 waa aydki wasud isagu markii hore inoo sheegay bal ila dhageysta kliibkiisan uu leeyahay 30 ee maxaa la dhahaa 13 baan jiraa 19 leedahay waad igu dhasha iyo isagoo lahaa de qurbaha joogta dumarka dadoodu ma muuqanaya. haddana waxaad ila dhageysataan kliibka ku xiga uu leeyahay da'daasa jirta iyo hooyadiio dhaaranaysa meelaan u raacaani kliibkan kama hadin meelaan u raaca waa yaabsana bal ila dhageysta dhegihiina wax ku maqla. alxamdulillah aad waxaan jiraa anigu 13 sanaan jiraa. okay 19 kugu dhalamay haddana haa okay aabuhu wuxuu yiri xilligaasaad dhalatay 13 baan jiraa 19 waan kugu dhalay hooyadu waxay tiri 98 baa dhalatay ti halkan u raacnaa waayey waalidkii dhalay baa kala hadlaya marka wallaahi meel loo raaca ma leh bal arrinkan waxaa laga hadhaa Soomaaliya.